سرادين يا وح جرى كسر جدا قبل ذني قلبيت كسر ماري لان أيام ما أنت كهذاي شقاقو كده عذاي دعوة علوجي استيقار كم إذا تك كده قن قلبيت كم قال ده بور ما تذكرني أشة جاي إن حلي قدر كني يدعوة علوجي استيقوا أولناين بسمها دول بيرد أي الكل يهين قلبيت كم قال ده بور ما وحاني كدي جين عواقب حمدا كده لان كرتا تذكاسي سيدا قدر ده أهلو دلي وسيدا أيها الكودي جيني وكون سرادين وح جرى أقويان iyadoo yar ka hadlay iyo falkaasi waxana ay yiraahdeen in la noo sameeyay aan madax banaani taliyaha qaybta maxkamadii heerkii sharciga ee aan sugeyno dhan oo saa ku soo dhameystirnay nasiib darro markaan isku dambe qoysahan inaan beertaydii aan wax ka qabsano waxa si badheer maanta noo soo weeraray dil iyo dhaawac noo geystay gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Soomaaliland ولو ترى قلعة وششية برسا ويستعمل على الشعب حالك هو حمد كعدين إن كل مجسبين اللي هاي حدا لو بختكم إنه يالو عرض كيجي يس سديت قفر أخرى ودعوعا وعرورتي هبله يدمر كي ولا لها يوحى عن الله أنا كاسنا وحو يالن دون عوى قبس يسا سيدا سبان عدين وسمين يا كل دمعي نيكا ما أنت قدوميها الدقمة كأمغالة ومدبضنا الدقمة مرباكو صور نقضي xogta maanta halka ka dhacdayna si fiican u og oo aan maartay meesha uu ku cusub yahay waxaan damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goosay dhul badan uu isagu leeyahay oo dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareer ku qaatay maanta markii ay dadkii damceen meeshoodii waxa la waxaa fulin iyo cadaan dad ka saaray iyagoo wata markii ay damceen wax ka qabsadaana waa ninka ciidamada ku dalbaday ee gudoomiyaha gobolka isagu u adeegsaday waxa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibta waxaa fuliyay gudoomiyaha gobolka ayaa fuliyay waxaana lagu fuliyay dadka familygaasi waxaa lagu fuliyay militarigii qaranka ee loo keenay cadowga difaaca cadowga ayaa lagu fuliyay. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis wax ka yimiday ma jirin. military baa hawsha loo adeegsaday, waxaa loo adeegsaday technical, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada mara saab uu dhex socday, dhibaatada uu dhex socday isagaa hogaaminayay, amar ma soo bixin uu dhex socday. Markii dadkaasaa loo leeyahay muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacsa dumarkii oo lagu toonayo duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tagay. Madaxweyne madaxweyne tee qaranimadaas inta aan dhowreynay ee aan kula hayna ee dowladda ciidankan wax looyay inay horta nabadgelyo markaa qofku qoobe uu sidane sharcigii ummadu fushanaysay ay guryahooga iska dhisanayeen wixii maxkamadda uu soo xukuntay ay fushanayeen dee anigu ma moodo waxaan moodayay in qof kale oo isku hoosaan dhacdo waa la sheegi way dhici lahayd ilaah baa lagu dhaariyay mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku xigeen ma in maamulkii gobolka heer degmo heer gobol madaxweynihii gobolka oo saaxiibka cabdiraxmaana waxa ka dhacay sharci war waxa sidana boqol fulinood oo ka soo baxay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomaaliland waxaan garan leenahay degmadan iyo malaha degmada waxaa laga xukumaa dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya iyo inaa garoowo laga xukumo iyo inaa geysa laga xukumo waa kala garan leenahay iyo in bara saafkan gobolkan awdal jooga iyo maayeelkiisan degmada madax ka sarreysa meel soomaaliya ma jirinba yaa waqti ka saari lahay waxaan kusoo gabagabeynayaa cid alla ciday khusayso ama hebelyahan oran maayo hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa wuxuu ilaahay nagu og yahay oo naga wallaahayo oo naga billaahayo oo naga tallaayo xulaayo kufur yahay intaa gobol fulinta wax laga qaban waayo ta ka dhaca dhagaa faraa lagino barasa ma musulma noqono wasalaamu calaykum laakiin dowladda waxaan farayaa
أن آد يا آد يعني وش هي أو القوة لأين سيدك دقيق دميلو دودب تهال كانت دعليا دماشا دي داو عاليه إنا نيستيه كتشوه إما دميلو دمو شيئا يا هوليه يجي دميلو دو سيدك دقيق هوو تمادو دبتا دمبه دعيسا هاور جوه ستو محمد عبد الله دبشد كرسن تيفي مقالة بورما.